haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furo daawarkii ugu dambeeyay al-shabaab oo weeraro qaraxyo ku bilowday ku qaaday ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya isla markaasina weerar xooggan halkaasi uu ka dhacay khasaaro xooggan ayaa soo gaaray ayaa la sheegay labada dhinacse ahaatee ururka al-shabaab ayaa weerarka dibdib u laabtay isla markaasina laga xoog batay ayaa la leeyahay wararka ka imaanaya degmada afkooye ee gobolka shabeellaha hoose ayaa sheegaya in goor dhow weerar qaraxyo ku bilowday al-shabaab ay ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo wateen ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya isla markaasina waddadaas isticmaalayay sida aan wararka ku helayno weerarka ayaa ka dhacay meel ku dhow deegaanka lagu magacaabo mukayga oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin bar kontrola waxaana kolonyada gaadiidka ay wateen ciidanka militariga lala beegsaday qaraxyo iyo weeraro toos ah isla markaasina laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan labada dhinac ayaa la sheegayaa inuu dhex maray iska hor imaad xooggan oo daqiiqado kooban socday waxaana markii dambe la sheegay in dagaalkaasi si iskiisa u joogsaday kadib markii dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ururka al-shabaab isla markaasina dib u gurteen si kastaba ahaatee ururka al-shabaab ayaa markaasi looga xoog batay haddii ay xoog badnaan lahaayeen halkaasi ayay kusii qulquli lahaayeen laakiin waxaa la sheegay markii ay arkeen xoogga ciidamada militariga soomaaliya ayay dib u gurteen isla markaasina cagta wax ka dayeen si kastaba ahaatee militariga ayaa iminka xaqiijiyey in wax khasaare badan ah uusan soo gaarin dhankooda laakiin ay sheegeen halkaasi saraakiil badan oo ciidamada al-shabaab ka tirsan ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarka kadiska ah oo ay al-shabaab kusoo qaadeen ciidamada dowladda soomaaliya waxa uuna sargaalkan sheegay in khasaaro gaarsiiyeen raggii weerarka soo qaaday isla markaasina ay dib u carareen qaarkoodna ay ka tageen si kastaba ahaatee halkaasi xasuuq ba-an ayaa u geysanay ayuu yidhi sargaalkani weli lama oga sida madax bannaan khasaaraha ka dhashay weerarkani oo goor dhow ka dhacay duleedka degmada afgooye waxaana weerarkani u muddo kooban hakad keliyey isku socodka qaybaha ka mid ah degmada afgooye iyo duleedkeeda isla markaasina xabadaha ama rasaasta laga maqlayay dhammaan inta aaggaas ku deexan ama tuulooyinka u dhidhow meesha dagaalku uu ka dhacay si kastaba ahaatee ururka al-shabaab ayaa halkaasi iskaga baxsaday dhinaca kale muxuu cumar finish ula jeedaa weerarada al-shabaab ee xamar waa laga hortagay ama waa la hakiyey duqa muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa sheegay inay ka hortageen weeraro shabaab ay doonayeen inay ka geystaan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya guddoomiyaha ayaa sheegay in shabaab inay isku dayeen burburinta goobaha bulshada isugu timaado isla markaana ciidamada ammaanka arrintaasi ay ka hortageen ayuu yidhi waxa uu sheegay in muqdisho inay yaalaan kontaroolada badan oo lagu hubiyo yiri gaadiidka isla markaana shabaab ay awoodi waayeen gaari qarax magaalada inay soo geliyaan si kastaba ahaatee qaraxyada magaalada ka dhacaya muusan u jeedin laakiin waxa uu leeyahay guddoomiyaha waan hakinay taas oo si weyn loola yaabay ama falcelin weyn looga sameeyey waxa ay maraysaa ayuu yidhi in al-shabaab ay u suurogeli weysay inay burburiyaan meelaha bulshada loogu adeego waxaana sameynay uu yidhi kontaroolo fara badan oo amniga laga ilaaliyo ama laga sugo waxaana dowladda ka go-an uu yidhi inay ka hortagto weerarada al-shabaab ayuu yidhi cumar finish isla markaasina ah duqa magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa shacabka muqdisho ugu mahad celiyey wada shaqaynta uu sheegay inay la leeyihiin laamaha ammaanka isla markaana arrimahaasi guulo laga gaaray shalay ayay ahayd markii isgoyska sayidka uu ka dhacay qarax gaari loo adeegsaday halkaasi oo ku dhinteen shan ruux sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha amniga oo ku jiro agaasimo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo la taliyaha xafiiska dhinaca guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee afhayeenka gobolka banaadir ayaa sheegay sidiisoo kala shalay qaraxani inuu ahaa mid gaari lagu xiray laakiin ururka al-shabaab ayaa sheegtay inuu halkaasi nafti huro ku qarxay taasi oo daliil usoo qaateen haddii uu nin isqarxiyo uu ahaan lahaa dhulka dhan ayaa go'i lahaa ayuu yidhi waraysi mar uu siiyey shalay telefishinada iyo idaacadaha afhayeenka gobolka banaadir si kastaba ahaatee guddoomiye cumar finish ayaa ku faanay inay ka hortagaan qaraxyada ururka al-shabaab isla markaasina ay ka hortagaan inay meelaha dadweynaha leeyihiin ay burburiyaan haddii arrintaasi daacad ka tahay dad badan ayaa waxay dhahayaan haddii amniga uu sax yahay inta uu gaariga qarxin maxaa loo qaban waayey si kastaba ahaatee qaraxyada ummadda soomaaliyeed allaha ka badbaadiy ayaanu leelahay maartaba magaalada muqdisho joogto dhinaca kale dil naxdin leh ayaa magaalada muqdisho ka dhacay nasre cali geesood oo lagu toogtay magaalada muqdisho warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dabley hubaysan oo guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada hilwa ee gobolka banaadir ku dilay halkaasina isaga baxsaday guddoomiye waaxeedkani oo la toogtay oo aheyd qof haween ah ayaa waxaa lagu magacaabi jiray
نصرة علي جيسود وحانا قوبتا إساقا بحصد الدبلي دي كدام بيسي ديل كيدا وكوه بيسنا بستولة إسنا مركاسين ميشة دربدي بيسكا عرري هاوين إذن لدلي أو أهيد قف آد لوغو غران أيو ديغان كأيالا شيغي إني أهيد هوي هيساتو إلا لح عرورة إسنا مركاسين إلا لح عرورة إسنا مركاسين مامو كاسي كتسانيات إي هال كاسي كنف بحضي dadka deegaanka ayaa sheegay in markii uu dilka dhacay kadib ay halkaasii gaarin ciidamada amaanka oo halkaasii baaritaan ka sameeyay balse aan ku guuleysan inay soo qabtaan kuwii dilka geystay maadaama ay ragga iska baxsadeen ururka shabaab ayaa inta badan sheegay in dilalka loo geysanayo masuuliyiinta dawladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xubnaha maamulka gobolka Banaadir ama qof kasta oo gudoomiye waaxid la shaqeeya si kastaba ahaatee qofkiiba mushaar yar oo ka soo gala dawladda Soomaaliya inay halkaasii ku dilaan magaalada muqdisho ayaa waxa maalmihii ugu dambeeyay ku soo badanaya dilalka iyo qaraaxyada iyadoo ay xusid mudan tahay in jidadka ugu muhiimsan magaalada muqdisho ku xiran yihiin dhagaxaan isla markaasina ay sahlan tahay in dadka wareegtaan mar hadii ay wareegtaan dadka si toos ah loo dilayo si kastaba hadii amaanka magaalada muqdisho ayaa laga soo deerinayaa maadaama qaraaxyada iyo dilalka isdaba joog noqdeen halkaan naga daawanaysan waa calan sida media fadlan nala joog oo daawar bixinadeena xiga oo xasaasiga ah odayaasha galmudug oo bilaabay iminka war soo dhacay oo ah odayaasha galmudug oo bilaabay soo xulista xildhibaanada cusub mar hadii xildhibaanada la doortana waa isku dhamaatay madaxweynaha ayaa la soo surayaa odayaasha dhaqanka ee galmudug ayaa durba bilaabay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug sida ay sheegeen warbaahinta halkaasi ka soo hadasha arrintan ayaa imaaneysa xilli odayaasha shalay loogu soo afjaray tababar ku saabsan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada isla markaasina taas oo micnaheedu la tahay waa la sii tiij gareeyey ama waa loo sii akhriyey xildhibaanada ay soo qorayaan odayaasha dhaqanka beelaha dega galmudug waxaa loogu baaqayaa inay soo xulaan xildhibaano aqoon leh waxaana loo sameeyey ballanqaad ku saabsan in la abaalmarin doono saddexda beelood ee la yimaado tirada ugu badan ee xildhibaanada aqoonta leh ayaa la yiri ballanqaadkani waxaa sameeyey sida la sheegay guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul u sameynta galmudug kaas oo door muhiim ah ka qaadanaya hawsha socota isla markaasina ii sheegay inuu abaalmarin doono odayaasha dhaqanka waxaa laga sugayaa inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka cusub iyagoo tirada ku darsanaya xildhibaanadii ahlusunna ee goor hore la meel mariyey waxaana la wada og yahay in lagu salayn doono habka awood qaybsiga beelaha halkaasi dega ee galmudug arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega ay saluugsan yihiin habka ay wax u socdaan sida kalena ay galgacyo ka jirto xiisad ka soo horjeeda isla markaasina uu abaabulayo madaxweynihii hore ee galmudug geelle xaaf isla markaasina uu doonayo halkaasi inuu ku yagleelo maamul cusub si kastaba ha ahaatee xaaladda galmudug ayaa aada u kacsan isla markaasina xaaladeeda waxay taagan tahay washwash dhinaca kale hoggaanka ugu sarreeya ama fayeenka guud ee ururka al-shabaab oo markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada maraykanka ee dalkaasi kenya isla markaasina qalqaliyey dhammaan geeska afrika ciidamada maraykanka jooga hoggaanka sare ee ururka al-shabaab ayaa xalay war ka soo saaray weerarkii axaddii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhigga ciidamada maraykanka iyo kuwa kenya ku yaala magaalada bandabay ee gobolkaasi laamu ee dalka kenya afhayeenka guud ee ururka al-shabaab cali maxamuud raage cali dheere ayaa sheegay inay weerarkii mandabay ay ku dileen kuna dhaawaceen 17 askari oo maraykan ah iyo 9 askari oo ka mid ah ciidamada khaaska ah ee dowladda kenya sida uu hadalka u dhigay waxa uu hadalkiisa ku sheegay sida tan saldhigga lagu magacaabo kam simba ayaa ah xero militari oo ay leedahay dowladda maraykanka waxaana ka howlgala boqolaal ciidamo amerikaan ah waa taliska laga hago ayuu yiri howlgallada uu maraykanka ku wado waqooyiga kenya waa goobta ay reer galbeedku ka soo abaabuleen howlgallada basaasnimo ee ka dhanka ah muslimiinta bariga afrika ayuu yiri cali dheere oo sii hadlayey cali maxamuud raage cali dheere afhayeenka guud ee al-shabaab ayaa sheegay in weerarkii ay ku qaadeen ciidamada maraykanka ee ku sugnaa mandabay oo qayb ka ahaa olole dagaaleedkii loogu magac daray qudus lama yahuudaynayo kaas oo uu sheegay in lagu beegsanayo maraykanka maadaama buu yiri in maraykanku weli maamulka yahuudda uu ku garabsiinayo una sharciyeynayo magaalada qudus ee barakaysan si ay u adeegsadaan yahuudda ayuu yiri si kastaba ahaatee afhayeenkaasi ayaa u hanjabay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan ciidamada maraykanka ee jooga dalkaasi kenya isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale sheegay in digniin uu ujeedinayo shacabka maraykanka fariinteena ku wajahanta uu yiri shacabka maraykanka waxay tahay ku seexda
kuna soo toos uri in dowladdiinu ay sii waddo inay maamulka yahuudda ku taageerto uri dulmigooda ka dhanka ah ehelkeena reer Falastiin ee muslimka ah ciidankeenuna duulaan ku joogan ciidankoodana duulaan ay ku joogan wadamada muslimiinta aadan wuxuu yiri aadan marnaba amni iyo amaanka ku heli doonina oo yiri gudaha dalkiina ama dibaddiisa ayuu yiri si kastaba ha ahaatee digniintani ayaa waxa uu soo dirayaa cala dheere ciidamada mareykanka ee kenya ku sugan isla markaasina uu leeyahay naftigiinaba ama saldhig kasta aad ku joogtaan halkaasi kuma heli doontaan ammaan dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacayo safaaradda mareykanka ee dalkaasi ciraaq ayaa soo baxayo qaraxyo ayaa laga maqlayaa aagga khadka cagaaran ee magaalada bakhdaad iyadoo ay soo bixiso warar sheegaya in laba madfac ay ku soo dhacday nawaaxiga safaaradda mareykanka ee dalkaasi ciraaq dhawaaqa madaafiicdani ayaa sii xoogaysanaya si xoog leh looga maqlayaa aagga ay degan tahay safaaradda mareykanka ee habeennimadii khamiistii ama xaladii ayaa la maqlay xilli xalay ayaa la maqlayay booliska ciraaq ayaa sheegay in hal madfac oo kusoo dhacay meel 100 talaabo u jirta safaaradda mareykanka ee dalka ciraaq islamarkaasina khalqal geliyay dadkii ku sugnaa safaaraddaasi aagga cagaaran ee bakhdaad ayaa amnigeeda aad loo adkeeyay waxaana maalmihii lasoo dhaafay xaalad feejignaana ku jiro ciidamada ammaanka ilaaliya safaaradda mareykanka ee bakhdaad ma jiro wax khasaare ah oo lasoo wariyey oo ka dhashay weerarkani waxaana la sheegay inay qayb ka tahay weeraradii xiisadda u dhexaysa mareykanka iyo iiraan oo ka dhashay dilkii jeneraal qaasim suleymaani isla markaasina mareykanka uu ku faanay si kastaba ha ahaatee mareykanka iyo iiraan ayaa isku xulduubanaya xalay xilli dambe ayaa la sheegaya in madaxweyne donald trump madaxweynaha mareykanka uu sheegay inay wadahadla la galayaan iiraan isla markaasina xaaladda la dejiyo taasi ayaa u muuqata inaysan raali ka ahayn ururka mareykanka ee meel kasta ka jooga ciidamadooda bariga dhexe inay dhibaato soo gaarto maadaama mareykanka oo bariga dhexe arrimo aad u weyn uu ka wado si kastaba ahaatee iiraan ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonto cadaadiska ee ku hayso ciidamada mareykanka inay ka baxaan bariga dhexe haddii kale halkaas ay xasuuqi doonaan si kastaba ahaatee beesha caalamka iyo qaramada midoobay iyo beelaha daneeya iiraan iyo mareykanka ayaa soo kala dhexgalay islamarkaasina sheegaya in xiisadda la dejiyo si kastaba ahaatee ayagana waa isku xusul duuban yihiin oo waxay doonayaan inay berti isla dhacaan haddii kale arrintaasi waxaa kasoo dhalan doonta waddamo badan oo darisla ah ayay dhibaato xoogan soo gaari doontaa halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media haddaad ii doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi